maxaa lagu qiyaasi karaa marka hantida? Wallaahi dee hantidaas hadda waxaan qiyaasi kara mabaxlaboa hanti fara badan waay. Waxaa dee hantaas oo guri oo hadda maskaxaan waxa aan kaga sheegi kara maahan. Ma la ogaaday dabka waxa sababay? Dabka nin shaksi ah oo magaalada degan oo deegaanka oo ah ilaa oo degan baa waasay. Ninkii asaga guryaha kas baasiiro ku bilbilay gadaal dambe oo naag ay qaraabtiin meel ay sacay degan gadaal la arkeenin oo dadka ganacsiga ay arkeenin buu ka soo galay. Guryaha dhexdooda buu dab ku shiday oo firaashinka ku bilbilay iyo guryaha ku tuuray si laba tuuriyo lagu qaatay. Intuu dabki la aragnba asagiiba micnaha dab banaanka taagan oo dadka shicilinaya nin walba ninkii kuusoo birmala xataa marka hore ilaa boolisku ka imaado tuuridaasi la ordaay. Magar heer waxay gaadhay in xabad lagu waabiyo oo markii kabacdii uu la qabto oo ay dowladdu waji xumaa tuuridii laga qaado oo sidaasaa markii dambe asaga lagu qabtay waayo ilaa xaqo ay maraa ka baxday oo dabki la celin kari waayeba. Suuqa hadda uu dabka ka kacay maxaa lagu iibiyaa? Dabka waa suuqa ugu weyn ee magaalada oo meesiyaalaha magaalada waxaa lagu gelin maa raashinka lagu gadaa, waxaa lagu gadaa bagaashka lagu gadaa, dharka lagu gadaa, elektroniga lagu gadaa, qalabka oo dumarka si quruxliya dhan baa lagu wada gadaa. Wax aan lagu dilin maba lahaanba meesha meel mool laho oo micnaha ayay iska ahaydo efeer baartiga lagu gadaa, dhammaan waxa dhan waa lagu wada gadaa. Waa suulad isku xiran waayba. Dabka hadda ma la damiyey? Dabka waa damaya hadda micnaha weli wuu socdaa, wuu taagan lakin waa la damiyey. Hadda xuudis waa dhacday. Hadda waa dabka waa dajiyey. Hadda waxyar wax yar meel ka taagan mooyaane oo weliba faraha micnaha lagula dhex jiro oo la bidlaay mooyaane waa dabka waa damay. Hadda awoodis waa damay. Hadda dab la hor taagiyey waay. Meeqa saac ayay ahayd markii uu dabka kacay? Waa 11 saacii bar buu kacay dabka. 11 saacii bar buu kacay. Marka ilaa iyo hadda wax idin soo gurmaday? 11 saac buu bar buu kacay ilaa 6 saacii barna waa la damiyey. Intaas waa la hortaagnaa leh dabka. Guryaha dhexdood dabka kacay. Dowladdana way soo gurmatay laakin gurmadkii micnaha dee si loo badbaadiya la garan waayeyba hantidi dabkana xaggu ka baxay taradana tarada fadhi way ka baxday. Marka waxay noqdeen in banaanka laga way istaagun bay noqdeen un oo way isku baseen dhammaan wax ka badbaaday xataa malahan. Waa kulay dowladda micnaha ila arrintan xalo kuta waay dadka oo dhan nin walba wixii faraha ku hayay micnaha way dhaafeen wax hadda lahaayo ma jirto. Marka nin walba wixii oo asagu hortiisa yaallay wax xataa laga badbaadiya xataa malahan wax laga badbaadiya xataa ma jirto. Dadka haddana waxay ku yaraa way xisbeen lacaga kaasaa ku jira xataa dowladda bangiyaasha waxay dhahay 50 kun lagala odhan karo lacag xataa dukaamaha ku gubto cad kaas kale leeyahay xataa nin walba gurigii soo dhigta guriga ku gubatay marka lacagta xataa ciladba ugu sarra hadda la haystaas waayba kaaska xataa uu raacay wax oo kaas xataa lahaayo banaan loo yaala oo bangi loogu jira maanta maba lahaanba kanaa wixii lagu shaqaynayay oo soo cadaaday waa haddana alaabni lagu diraa la rabay haddii lacagti lacagtaad laga raacday ba waxba ma haynaba hadda oo dad un meel safari ban hadda waxba gacanta kuma haysaan oo hantidii waa idinka burburtay marka see rabtaan? Waxaan codsanaynaa dowladda inay arrintan ballacnaha ay milicsato arrintan hadda micnaha waa arrin adag waa lagu waayay annaga waa lagu adagjaday.